dagaalkaan waxa u tihiin hormuud dagaalkaan waxa u tihiin liidkii hoggaaminayay gudoomiyihiite iyo xildhibaanada sanbuluulshe cid walba gudoomiyihii hore taliyaasha reer hiiraan oo dhan waxaan leenahay waajibkiina gudatiin wixii leed ku yaqaanaa gudatiin wixii aad dhaqanka u lahaydeena gudatiin nimankaasna waxaan rabnaa anaguna intii garabkeenna ahaa waa holana waa idinkugu soo dhibnay haddana waa ina garab taagannahay ducaa inla garab taagannahay cudud baa inla garab taagannahay ciidan baa inla garab taagannahay si kal iyo laaba waxaan leenahay guulaysta meel kastana cadow waa laga hari doonaa insha allahu tacaala marka waxaan leeyahay halkaan rabaa inaga faa'iidaysto ciidanka iyo hoggaanka iyo shacabka reer hiiraan anagu dhinac walba waa idinka taagannahay cid nooga keen xaq lena ma jirto inaan waajibkaaga gudanno oon hiil aad naga heshiin waana mahadsantihiin ciidanka annaga naga tagana waxaan leenahay gacmihiinu waa yaqaanaan sida loogu cadaabo shacabke shaqadii aad taqaaneen ka qabta insha allahu tacaala waana mahadsantihiin guul baan u rajeynayaa meel kasta adowga inaga guulaysta xilligan oo ah xilli cadowgii meel kastaba laga rabaa in waddanka looga horeeyo iyadoo dadka deegaankan degan yahay matabaani gurcaar iyo dhusum reeb ilaa xeraala ilaa caawaaq ilaa huurshe dadka deegaamaha degan dhammaantood iyo inta kaleba ay ahaayeen dadkii meeshaan cadowga al-shabaab 12 ka hor ka xoreeyey una diiday inay u gudbaan deegaanada puntland iyo somalilan waxaan rabnaa marka mar labaad ayaa loo baahday in nimankii wax laga qabto waxaana aaminsanahay inaad tihiin kuwa ugu habboon haddeertaana waxaa noo imaanaya qaarna noo yimaadeen xubnihii dowladda iyo cid kastoo mas-uula iyo cid kastoo nuxur oo kareemkii galmudug ah ayaa imaanaysa waxaana la rabaa in meeshaasi looga badbaadiyo shacabkeenna kuwa dhibka ku haya aqri adduunba seejiya shabaabka waxaan rabnaa marka cid walba inay ka gudato waajibkeeda hawsha iyada ah oo wixii uga aadan haddii shacab yahay hadduu ciidan yahay hadduu ganacsan yahay hadduu reer miyi hadduu reer magaal yahay sheekh oranle iyo wadaadba in la guto hawshaas taas oo ah mid aan anagu awalan hormood u ahayn haddeertaana lagu caansaday lana rabo in la fuliyo hoggaanka galmudug statena oo arrintaa liidgarayn doono oo hogaamin doono insha allahu tacaala marka waxaan ka codsanayaa shacabka reer galguduud iyo kuwa reer galmudugba in ay arrintaa u diyaar garoobaan fudharaadna u ahaayeen haddana sida ugu noqdaan waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto hawlgalka ciidanka reer hiiraan iyo shabeel dhexe ay ka wadaan waxaa naga tegay xubno ciidan iyo shacaba leh iyo gawaaradii reerka iyo kuwii ciidanka iyo cid walba oon awoodi karnay bilowgeena waxbaan ka bilownay oo walaalkay saaxiibkay gudoomiye barasaabka hiiraan jeyte markuu dagaalka ka bilaabahay jiska matabaani udhexeeya beledweyne dadkii la bilaabay ay ahaayeen reer galmudug gaar ahaan dadka degan deegaanganaas deegaamadaas ilaa haddeertaana waa ku jiraan kuwa ugu dambeeyana waxaan ugu u dirnay oo ugu dhammaystirnay inay sii baritaaraan hawsha socota marka waxaan leeyahay reer hiiraan dadkii markii 12 ka hor meeshaan laga xoreynayay adowga al-shabaab qaybta ka qaatay ahaayeen wayna yaqaanaan markay wada jiraan sida ay gacmahooda ugu cadaabaan oo wax uga qabtaan adowga al-shabaab waxaan qabaa maantana waa isku tageen waxaan leeyahay meeshii aad ka wada jirteen idin sidii shalay aad cadowga uga horeyseen deegaanadanba uga horeeya hiiraan iyo galguduudba ama hirshabeelle iyo galmudugba ama soomaaliya oo dhanba dadka soomaaliyeed reer hiiraan dagaalkan waxaa u tihiin hormuud dagaalkan waxaa u tihiin liidkii hoggaaminayay gudoomiyihiite iyo xildhibaanada sanbuluulshe cid walba gudoomiyihii hore taliyaasha reer hiiraan oo dhan waxaan leenahay waajibkiina gudatiin wixii leed ku yaqaanaa gudatiin wixii aad dhaqanka u lahaydeena gudatiin nimankaasna waxaan rabnaa anaguna intii garabkeenna ahaa waa holana waa idinkugu soo dhibnay haddana waa ina garab taagannahay ducaa inla garab taagannahay cudud baa inla garab taagannahay ciidan baa inla garab taagannahay si kal iyo laaba waxaan leenahay guulaysta meel kastana cadowga waa laga hari doonaa insha allahu tacaala marka waxaan leeyahay halkaan rabaa inaga faa'iidaysto ciidanka iyo hoggaanka iyo shacabka reer hiiraan anagu dhinac walba waa idinka taagannahay
cidna oo keen xaqlana ma jirto inaan waajibka gudanno oon hiil aadna heshiin waana mahadsantihiin ciidanka annaga naga tagana waxaan leenahay gacmihiinu waa yaqaanaan sida loogu cadaabo shacabka shaqadii aad taqaaneen ka qabta insha allahu tacaala waana mahadsantihiin guul baan u rajeynayaa meel kasta aad uga naga guulaysa waana mahadsantihiin.